عربي كان جد جد جوه في السكن هذا واحد تعاون معي مع حلقة عندما تصور انتي ان دولك اللي بلاتين بكشي اللي وحب في حيان وحبا حال محاعة هون بكامل إذا اعتقد ان احنا يحب حال محاعة هي عدو مرحان الكلام بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مركو كوبد آد بادو ما سنتين سيدا عدا نوغو مرتي قادين برنامج كان بهذا وارف تيفي انتا وحي كو اكتا كلي كبول شاهان دباتا دان آد كو اوين كل شدين نكو هبستي ان واحلقا قبتو حال كيغو kulli waa arin u baahan in fikir weyn laga galo oo baaritaan laga sameeyo oo cilmi baaris la sameeyo oo dadka mufakiriintii ay aad u la faguraan u baahan mushkiladuna asal waxa la yiraahdaa arta in mushkilada la ogaado ka horreysa halka la ogaado oo Albert Einstein waxa laga hayaa uu yiri hadii la oran lahaa adduunyada inta leeg adduunyadii ba rugmanaysa inay rugmatana hal saac ba ka hadhan cidda quraata ee inay badbaadin kartaana waa adiga kaliyaati hadii la oran lahaa 15 minute oo kamid a saacadii jaaniska aan u haystay waxaan ku qaadan lahaa inaan ka fikiro horta dhibta dunidan ay saamaxay hadii aan ogaado oo garto dhibtii aan qeexo 5 minute hadda waan ku xallin karaa marka ahmiyad horta inaan ogaano horta dhibtan ay saatay maxay tahay kulli qayb waa soo la fagurteen barnaamijkan kulli qaybta horaad xubno kale oo iga fara dhudhumanaad laga soo hadlay aan markan garaadkayga yara kooban de waa cilmi baarid aan aad ugu talax tagnay oran maayo laakiin waa hypothetical waa aragti mala awaal ah oo isleeyahay garaadkayga dhow meelaha hadii wax laga qabto waan oran karnaa in ummadeena ay xal gaari karto marka tiraba 8 qodob baan isleeyahay ka koobad waxa weeyaan bulshadu waxa isbeddelku ka bilaabmaa halkan in aragtida la bedelo in fikirka la bedelo in dhaqanka la bedelo marka mushkiladda bulshada ina haysata waa mushkilad aragtiyeed nolosha saanu aragnaa iyo ayaa dunsan fikraan baan dunsanahay doorka marka waxa iskale waa doogii wacyigelinta sida TV gino kale marka in la abuuro bulsho wacyigoogu soo jeedo waa xalka aan arkaa in laga shaqeeyo sidii looga shaqeyn lahaa miidiyo door buu ku leeyahay aqoonyahanku door buu ku leeyahay culimadu door bay ku leeyihiin oday dhaqameedku door buu ku leeyahay dawladdu door bay ku leedahay bulshada rayidku door bay ku leeyihiin marka in dhinacyada laga soo dhiso oo kuu waxaan u arkaa in aan abuurno buliyo bulsho wacyi leh oo xuquuqdooda iyo wax ka maqan dareensan taas waa qodobka koobaad baan oran karaa labo nidaamkeena dawladnimo haddaan anagu Soomaalina ummadaha kale waxaan kaga duwanay dadka beerileyda xoolada iyo dadka kale waa ummad aanan dawladnimada aqbali karin iyagoona xorriyad haysan xornimada lagu soo barbaariyay sidaa darteed waxaan u baahanahay in loo sameeyo nidaam aqbalaya xorriyadda isla markaana nidaamkii oo inkastoo Soomaalidu dad xoolo dhaqatana ay fowdada nagu badan fowdada dawladnimada la dagaalanto nidaam ba system iyo nidaam hay'adeed oo system lagu dejiyo sidaa darteed hadii labada la isla helo wax badan oo nidaamkeenu dhibaatooyinkeenu wax la ismi kara ma leey oo markan arintadan ka fikiray waxaan arkay Soomaaliya imka tusaale ahaan xorriyad buuxda haystaan laakiin system dawladnimo oo degani ma jiro waxba la tari waayo Ethiopia waqtigii dawlad systemkii hore waxa jirood garanaysiin nidaam dawladnimo jiray laakiin xorriyad ma jirin waxba la tari waayo Soomaalidu labadiiba markay dibadda isku la tageen maxaa dhacay system bay heleen degan xorriyad qofku uu wuxuu isagu rabo uu cabiri karo fikirkiisa iyo uu maartay aragtidiisa uu saxar uu hibadiisa soo bandhigi karo labadan marka la isku dhiso Soomaalidu waa kuwa dinta oo dhan qabsaday erkeed meel kasta wasiirka noqday galeen erkeed marka xorriyad waa loo baahan yahay noqon kara nidaamna waa loo baahan yahay oo arinta xal bay noqotay arinka saddexaad waxa weeyaan waa inaan helaa dawlad muwaadinimo dhab ah ay ka jirto dawladdeena dhibta jirtay waxa weeyaan ma waxaad u maleeyneysaa maanta hadii muwaadinimo dhab Ethiopia ka jiraysa dadkeena la barakicin lahaa ciidanka Ethiopia iyagoo arkay oraal lagu soo qaadi lahaa waxa suuligeed ma dhici lahayn waxay ka dhigantaa muwaadinimo ma jirto wali saxii Ethiopia waxa jirta muwaadinada darajada koowaad iyo muwaadinada darajada labaad ba jirtay ku tusaysa marka tan iyo inta la arkay dadku inay muwaadiniinta Ethiopia isku xuquuq noqonayaan xuquuqdoodana qofka muwaadinka meel kasta uu joogo lagu ilaalinayo arintan xal loo meelayaan oo arkaya khilaafka iyo saysigaasina uu sii socono marka in la helo oo nidaamkan dawladnimada uu gaaro heel muwaadinimada reerka ugu yar iyo reerka ugu badani ay isku xuquuq yihiin isaa noqota kaasna waa qodobkaasi arinta kale waxa weeyaan waa inaan helaa mas'uuliyiin
شعب كوغو يا قضية شعب كوغو وقوين يهي دنتو ذا كاركا يا كرسيغو وانا نهلا مسؤولية دور توحى اللي راه ذا معها عرفتوا حتى راه مغنم يا مغرم بالغرا حلكو معها ميل وح لقى الراديو هانتي لقى الراديو وصبحان لقى الراديو حلكو وعليس ومسؤولية إلهي ورتي سالويدين bulshada dhexdeedana maarta maxan dhaday waa wax ku qoran oo taariikhad u badkaaga uga tagaysay marka tan iyo inta la helayna masuuliyad damir leh dareen leh oo xilku damqayo oo dareemaya dhibaatooyada maarta bulshadooda haysata oo kursigu kala weyn yahay qadiyada shacabkooga anoo arinta xal loo helayaan marka waa inaan abuurnaa oo halkaan bulshada ka soo dhaxbaxaysa dadkan xilka geysanayna inay noqdeen dad dareen leh damir leh oo hadii uu kursi danti kursigiisa iyo tii umadiisu markay isku yimaadeen tiisa tuuray oo shacabkiisa raacay weyn la helaa taas laftirkeed waxaan arkaa inay xalka yihiin ayaan arkaa arinta shanaad waxa weeyaan waa inaan aragna la sameeyaa ururo bulsho oo adag oo qorshe adag leh ururada bulshadu waxay u dhaxeeyaan dawladda iyo shacabka waa lakabka sare ee waa dawladda lakabka hoosena waa shacabki lakabka isku haya bulshada iyo waxaan dhibe dhibaatadan waxaan lagu soo riday umadaha hore u maray dawladnimadu sideedaba maartay power bay iyo shacabka gelisa powerka shacabka dawladda ay gelin xitaa dad dimuqraad tahay oo dastuurka Ethiopia Mareykanka waxa loo sameeyay leeyahay in shacabka iyo dawladda la kala ilaaliyo iyo kala ilaane waa civil society waxa bulshada raidka marka bulsho urura bulsho ururada haweenka ururada dhalinyarta ururada aqoonyahanka ururada maartay maxan dhadaay xuquuqda shacabka u dooda urura saas oo adag oo qadiyad loo dantoodii gaar ka soo dhaafay oo danta umadooda u halgamaya oo badan oo adag oo dastuurka waddanka uu maahayn cid kale oo ay ka aabay ay ka baqaan una jirin dastuurka kaliya taa xakamay u yahay bulsho hadii urur nooc ay la helay laftirkooga mushkiladeena xal bay u noqonaysaa baan oran kara waxa kale oo maartay maxan dhadaa iyaduna sidaas oo kala ah dadku inay dhaqankoodii ku soo noqdaan dhaqankeenii soo banaa hadraawi raxmatullaah alayhi filosofarkaasi weyn ee Soomaaliyeed xulee bulshadii aan aqaanay ee Soomaaliyeed laba ayaa naftu iyo dagaal ka dhiciyay waa han iyo hunguri Soomaalidu buu hanka ugu sareeyay hungurigana geed bay ku xireen buu maanta waxaa dhibeen arkayna oo dhawaa hunguri geedkii laga soo furay halkii hunguri ku xirnaana waxaa lagu xiray maanta hanka lagu xiray marka waxaan aaminsanahay dad qof hunguri ka weyn bulshadu markay hunguri dhaafto ay hankoogu halkii inta hunguriga geed aan ku xidhno aan hankeena meel sare gaarsiino ummada dunida dhan baan maamuli karaa laakiin inta uu hungurigu nahagayo ummaleen maayo basaasku hungurigu ku imanaya mas'uulkan aan maartay maxay dhahday qaanan damqaniin hunguriga keenaya jahwareerkan aan ku jirno darkeysa waa hunguri dad isaysto madax iskula jira dad aragtay qadiyad bas kuma haysta waa hunguri marka inaan hunguriga geed ku xidhno oo hankeena meel sare geynayna halkaan u arkaa ugu dambeyn war waxaan haysanaa waa dhul iyo dad waa dhulkiina geed garan waa la yiraahdaa qabsaday dadkiina geed qaad la yiraahdaa qabsaday labada geedina iska qaban ayaan halka u arkaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhahay mariidaad qabatay minay dhafin bay maayo qabtiya ah maayo inta ma qaso qabays yaa